واي ادغو خيلي غور ديغان كان با توغتو كشقينيسي فكر كان ان دلك لا ادو اسلا ما كان لا سي بخو ما خا كو دليا عقبات با جيده كو كينت اسبدل كليه ما هي عليا دول ما تري دا ما انت ما ان اي كفي عنت هي انك انت سوى الاشياء ولا لو مجرد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إذا لهانتم بداوذي أشهد غيمها يقدرين تمضن ميلو البودافة عالم كاكتشوك تان داوذي هل كان وتلفيشن كعالم يديغان كصومالي دا كسو دواذا برنامج غارة أو آن إذي كو تلقن لي أو مرتين نوغو يهي دكتر غاسم مهدي سلطان أو كميدا أغويهان كديغان كمدبادن كسو شقيي ديغان كرونتينا كميدا هار لان يرادة فرفرعون ديغان ك بعد عفمات كولي بسوين أيو جرنيان إن دنيرة كش قيسا دكتور قاسم وحا وشقوين كل دوان كسوق بتي دجان ك لا مسؤول لا يشقوين كل دوان وحرف ديسا وقت جان وح وكم دي هاي دت كفر كتورس كا قيان كدجان كنا دل كدي بديسا شقوين كش قي وقت جان أما وفرصة ودان تي شقوق دل كدي بديسا تاسو إن تسين سين دجان كنا وياي ن ميت سامين كيوالن كرجس كده تاي نقان تاين ونيرد إنه برتين نيجي وقف في ذي إنجاز كوردن. مكا برنامج كنا سو جود وحن كوي جدنا ن دور كأقويان كديجان كن وفسدا وهايستو إنه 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 جيس كأما ديجان هان يدل هان تندافران جيس كشقين كرنا عقبلا هور تاجن يصدق كله ان بالمدوين كيو دكتور كوكو مقنا ان غوبلكه قيبيسه kale ان oo ka mid tahay Soomaaliya oo joogay muddo ku dambeeyay bal ان aragtida dadkeena iyo isku furfurnaanti ان siday wax isku bedelan intii isbedel kadib marka ugu horeen dakhtar ku soo dhawow barnaamijka televisionka farac diyaad oo maasantahay oo dhawahay aad baan ugu faraxsanahay in marka la kula kulanno inuu isugu nimaadno wareysi waxaan haystaa xilligi isbedelki bilowgi ان dalada qoyaanka نحل هذاك بهيت ورنتي دنيكي تشوجو ما قرن كلا نان كورن نادا مبان واحد هيدا قويان كي حق ورا فرنت ورا سو تشوجي ولي بآخرني قط بدي قويان نحل هذا سو كند مسي دكتور ورم واحد كم ده هيد بعض عفمات كي ديجان كا ومدد ديرة كسو شقيسي واحد قون له ده هاي دين عدرا سد يحكمين تعذر ده هالستا فافا سو جود بالديجان كي يشقون كي أتقبطي أنتي الديجان كتشوفتي أيان تعلنا بلنا ندتك يا نجا ففين نغير سيسو فرع دواد ما سنت هاي وندو هاي مركو رسول الله سلام يا قف كستا موادن كستا وديجان كي يكون دي بده بو ما أنت ما تقارن نجد جي سنة يا SRT في وأنا كم ها سنت هاي فرصة دا رسيس إنام بل ورئيسي أنا ورئيس توح على دسوي دو هاي marka faar abdii waa runta xilligaas ay isugu kaas dabeysay aad baa u maasantay faar abdii oo deerta deegaanka Soomaalida waxan ka soo qabtay lama tirin karo koow iyo laba lama dhig karo waa bad waay oo dhinacyo kala duwan baan ka soo bilaabay waad ogeyd oo waxaan joog jiray nursery school-ka kulliyadda caafimaadka ee jigjiga macallin ma ka bilaabay kadibna maareeyo ku xigeen baan ahaa maareeyaan ahaa waxaan soo saaray dad far badan oo aqoon leh oo tayale oo deegaanka maanta iyo dibadiisa meel badan joog qaar waxaan isku nimaynaa internationalka isku nimaynaa markaan hadda bariga afrika ka wada shaqeynayeen qaar koodna dawaa niman ka hadda siyaasadda ugu xogowayna qaar kooda ku jira inta ka soo wasaaradda caafimaadka muddo badan aan ka shaqeeyay waliba waxaan ka shaqeeyay qaybta emergency-ga oo la yiraahdo qaybta daraasaynta iyo xakamaynta sahaminta iyo daraasaynta cudurrada halista faafa deegaanku waagi hore waa ka waa 24 degmo iyadoo halis kasta jirto deegaanka 11 degmo ina saaxda barorto fursad u yeesh waan ma taqaana xaaladooda aan ka warayo daraasadeeyo waxaan horta ku takhasusay inta aad ogtahayba profession dadku caafimaad bay wada dhahan dhaqtar baa la wada dhahaa dadka marka dhaqtar marka anay dadku waxay noo xisaabiyaan kaliya ina clinic inta fadhiisato bukaanka ku yimaada aad daweyso waa mid ka mid ah shaqada dhakhaatiirta laakiin qaybta public health-ka la dhaho gaar ahaan epidemiology-gu wuxuu ku takhasusaa inaad bulshada aad ka warqabto xaaladeeda oo daraasadeyso oo aad sahamiso oo aad xakamayso
oo halista ku soo wajahan aad ka qabato way hadii kale waxa noqonaysa nin oo hadii xaga beerleyda aanu noqono haduu daagu daaga beerta hadii biyo badan ku soo fatahan hadii aadan daaga ka oodin ka moosin de beerta day waa ku soconayaan mataqana biyaas iyo daad waa ku socon beertana waa maxaa la way baabin marka cudurkana waa sida hadaan marka public health professional tahay aadan cudurka ka xakameyn bulshada ama aadan ka horkirin hadda dhaqtarka clinic joogay boqolaal bukaan ma maalin walba oo iman oo mataqana uu muxuu ahaa uu daaweyn ama uu mataqana qaar ku nimid marka halistaas qaybtaasan maxaa intaan joogay deegaanka waxaan xakameeyay in ka badan 25 waagaan joogi jiray 25 incidents outbreak ayaa investigation intaan ku sameeyay sahamiyay team baa lagu shaqeeyaa in fact anoo teamka mataqana la socdo deegaankan ka xakameyn waxaa ka mid ah cholera shuban biyood sidaa u taqaano jadeeca ka mid a yellow fever ka mid a kuduudii cudur loo odhan jiray baa ka mid a booliyada ka mid a hadda lama soo maxayn karo xilligaa waxaa noqday qofka horreeyay fursad u helay inaan noqdo cilmigan barta field epidemiologist ana qofka horreysay deegaan haddaana dee soomaalida ahay field epidemiologist adisa university aan ka soo qaljabiyay 2013 maanta laakiin dee rag bedelay baa jooga keligii miy waan ka tegay anugu rag maanta investigation awood u leh inay public healthga ay waxayaan baa deegaanka jooga mataqaana maanta maxaa lada waxaysa sidii horena waan ka fiicannahay marka waa igu kadisa laakiin waa ballaadhan tahay doctor aad baa umaadsantahay waan ka dhexgalay waxaa jirtay xilliyadii aad hawshan ku jirteen in xaalad adag ay deegaanka soo mareen tusaale ahaan xilli waxaa jirtay deegaanka uu ka dilaacay shuban biyood aada u adka oo gobollada iyo degmooyinkeena fara badan ay dadku dhibaatooyin kala kulmeen xilligaasi marka xaqada leegada annagu ama miidiyuhu fursad uma haysan inay baahiyeen laakiin waan ogeyn xaaladda deegaanku hawl adag oo dadku ay aada ugu la-ayeen baa jirtay marka waad ka shaqeynayseen waad ku jirtay dee hawlahaasi qeyb weyn baad ka qaadanayseen maxaad usoo joogto kugu la yaab badnaa dhatar dhacdooyinkii deegaanka horta waxaa igu yaacn yaabka badnaa xilligan ku jiray professionka field epidemiologic ama saaminta ama xakamayntan xilligaa deegaanka waan ka tegay horta 2017 bay ahayd deegaanka dhibaato badan baa de iska jiray oo shaqaalaha lagu hayn jiray oo xilliyadaa jiray markaa waa ka cararnay xilligaas markaa jaamacadda Jimma University ayaa waxaan ka ahaa advisor qaybta public healthga Jimma University waa fahmi karaysa adisaaba 300 kilometer 2017 julaay bay ha halkaas aan u shaqo tegay oo ka shaqeeyay markaan deegaanka tegay kadib habeen habeenada ka mid a markaa waxaa isoo wacay xilligaas wasiir ku-xigeenkii federaalka Ethiopia oo waxaa la raadinayay xilliga deegaanka waxaa ka dhacday masiibo adag baa ka dhacday xilliga 2017 cudur dilaac aad u weyn baa ka dhacay taqriiban 500 ilaa 600 qof maalinta usoo dhacayaan 100 qof qiyaasta lagu qiyaasi karaya ay dhimanayaan xaalad wuxuu galay abaaro ay jiraan disaster 2017 waxaa la raadiyay markaa waxa xilligii dadkii professionka waxaan u lahaa iyo Ethiopia raadiyay kama aha kelig xilliga waxaan raadin Ethiopia raadiyay war bal dadkii masiibadan waan kari weynay war dadkii waxaan bartay oo cilmigan xakimaynta lahaa bal waddanka laga soo ururiyay train disk systemka la geliyay markaa waxaa la ogaaday inaan Jimma University joogo waa la noo yeedhay anagoo 6 marka oo anaa Soomaali ahay waxaan nimidnay deegaanka xilliga lama jeclay inaan shaqeyno runta hadda marka la shaqo waxaan ka degnay gobolka Doolo sheegan ku sheegay gobolka Doolo markaan ka degnay degmada Darnood gaar ahaan qabaleega degmada Darnood marka la dhaafo qabale waxa jira qoriilal qabaleegaas ayaa waxaan dutegnay in ka badan 200 ilaa 300 oo qof hal mar jiifto cudurka oo shubanka xag hore iyo xag dambe oo qof kasta waxaad u qabata aadan garan karin ma ay fi baad gelin ma baaritaan baad ku samayn cudurkan ku ka yimid baad ka maxayn oo qofka nafta kasii baxayso arkayso dul istaagna ma halisa calashan xasuusto oo xilliyada ugu dhibta badnaa oo deegaanka soo maray horta xilligaas ahay kolka inta awoodayada kolkiiba deewaan waxa laga soo uriyay wadanka oo dhan baa laga soo uriyay dadkii mobilization laga soo sameeyey marka waa xasuustaa dhacdada aadka xum oo mataqan xilliga aan dul joognay
وقدامين تي واحد جول أمرك الله بيت مركو صدح بلو أفر بلو تكذب إن عذر كاس أدوية اللي قيل لي وكلوا راعها مركي لسكوة دقيقة أو ذي هجري أنا وأنا وحي حرفة عن سينا إن الحكمين مركا وحي كتو سيسا هدي آدم سهمين تاد حوجين هدي آدم دراسات كاد حوجين إن ظهري أو محل هذا أو حكمي سو وأتكانس وأتصال عنده عيدهم كاتونا سيردون لين كور كل ما مشوا دانوس كتير قد حبط الله العدي دسنتنا ما يقانت ده وقبل ما يلوس على ما يقان عفوت كنا واسع سكر هدان سيستم كا سيرفيلانس كا واحد رادو أفكار الله يقول هذا لا أتكينين وحوي داود دنا عم بالله يقول عر بكان كدنا عم بالله يقول عر لما يقان واحد كوسك كهنا معك يعني واحد أول شوي دي مركا ماشي لبتو كتير مدور حكمين مركا حلي جا بويده بيا هاي هاي iyo dulko abaarha iyo dadko hore isku ma taqaan cudurko ma taqaan isqabaysiye iyo dib u dhac ka yimid xilliga in xagga dawladdu hore looga jawaabay marka ugu dambeyn alxamdulillaah waalix marka wuxuu ku waa marmar waxaad u beereysaa cudurrada halistaan bar marmar naftaada intaan dadka ku dhicin sida askarigu iska gadhigo oo in dadkiisa badbaadiyo ayaa waxaan arkayn adigu dadku aan arkayn oo halis cudur ah aya adu iska gadhig waa sameeyay covid ka tii oo jeesa ha covid ama cudur cusub oo kala yimid hadii adaa lagu dir jawaabtaada laga raba waste ka muxuu yahay waxan waa maxay maxaa dadka dilay siyaasiga ka raba inuu helo madaxweynaha ka raba inuu helo qofka caafimaadka raba inuu ka helo jawaabta bulshada rabtay inay hesho waxaan hadana raban kaliya dhibta ma raban halka la raba waa arta global hadda ha marka hadda waxaan noqonay booliska caafimaadka adduunka hadda ogtay inuu ka field epidemiologist yahay go'aanka aan soo saarnay saameyn badan buu ku leeyahay bulshada marka dhaqtar tahay hal bukaan baad ka gaari kareysaa go'aan laakiin marka oo epidemiologist aad tahay bulshadaas oo dhan go'aanka aad qaataa saameynayd marka xaalad fudud ma waxa laga yaabaa inuu 1 milyan qof saameeyo 500 kun qof saameeyo go'aanka aad qaadanaysaa 100 qof saameeyo iyo wixii ka badan marka hawl adag ma hawl fudud ma hawl fudud ma waxayd muddooyin ka dambe aad ka maqnayd ama aad ka mid noqotay aqoonyahanka deegaanka ee waqtigan ka shaqeeya dalka iyo deegaanka meel ka baxsan ugu horeyn bal wax nooga sheeg hawlaha iyo aragtida ku aadan in shaqo loo doonto meel ka baxsan deegaanka jooga deegaanka dad badan oo aqoon leh jooga oo anigu markaan qiyaasta daraasad ma sameeyay laakiin qiyaasta markaan marayo bariga Afrika deegaankaygana aan aqaano dadka deegaanka jooga ee wax bartay ee tayada leh aad buu farbadeeyay annaga kaliya hadaan isticmaalno wax badan bay ina tarayaan waana inaga badan yihiin oo deegaanka meel ka badan waa ka shaqeyn karaan maanta Soomaali marka la isku daro dadka afka Soomaaliga Soomaalida 30 sano cid wax baratay inaga jirada deegaanka Soomaalida jira kolka aqoonyahanku koow aan waxaan qabaa fursadaha ay haystaan waxa weeye oo inaan ka bilownaa tahay ta deegaanka oo soo noqon doonaa koow tan noo dhowe federaalka maxaa jira Addis Ababa inaad ka shaqeyso dhowr caqabadood baa jira oo madxan caqabad marka tiraado waxa koow mid waa mushaarka ama nolosha oo sida ay u nool yihiin lifestyle-ka u nool yihiin anaka lifestyle-kiina ka duwan labo luqadda oo iyaduna iska problem صدح اتتوير بروبلم فكرك ها حق فكرك ها دب بدل ايا كجير صدح بوليسيك الدولة لفتيدو ان اي اجهي شدتك ان اي فترة لك تقان نبديد بدي باك تاي حد دي ودك انا لين هاي ولا لين هاي نمانك وفترة لك انا هاي حد دادن شقالها اغا جينين وشقاله اي سلمتك انا اي نشقاله وبربر ديجين caqabadaha yar ee fudfud umad markay gool leedahay gool markay leedahay wax walba gaadhaan qadif waana canjeerada la cuno oo bunkooda la cabo oo wuxuuga la cabo oo wadanka la dhexgalo wadanka la yeeshato ha waa run caqabadaha soo dhal laakiin waa in loo samray u baahan tahay bari ka maalin maxaa dhici marka inaad la qabsato ama ilmahaagu ama adigu muddada aad joogto aad isbitaal dhaba ka keen maxaa ugu yar waxa ugu yar waxa kamida xafiiska aad joogto waxa jira dad raba inay wax ka qabtaan deegaanka laakiin ay meel ay ka bilaabaan inama bixinayaan kaliya dhowrka qof ee siyaasiyiinta ee federaal kaliya jooga ay laan baa xagga kana ay laan ma taqaan jasiirad baan aqoonyahankeen waa jasiirad bay
وراجعت هذا السوق هذا ما هي كوسة مية وطن كناش لا بدي بقول متربة تكان بيان أنا كمرك واحد ما كوسامين كرا وطن ولي بوا حان سامين سامان واحد سامين إلا أنت مريكان تكتي ودمه ده وين تكتي أي إسبدل كوكان واي هالكان هذا سببه we should مركا عرقتي ده صدق حرف ما لو شو جاي وحلاقة بدلة كوا قويهم كوا بدلو ودولت كوا بدشو والله سياسة هان لا قاطعي أي هنا مستقبل كوجيرة وطن كان أنا لا واي أذكو حلي جور ديان كان بتشوفتك شو قيني سي فكر كان إن دلك هذا سلام كان لقى سبحه ما هو كود لي عقبت بجدك هو كنت هرت مرة مرة وحنوكو فسدي هاي بجرا markii xilligii ma taqaana oo dhalinyar isbeddel doonka ay jirjireen ayuu SSID u yaqaanin waati aqoonyahanka deegaanka lagu sameeyay ilaa iyo khabir lagu beddelay hal marna xasuusay anagu waxa xasuusay xafiiska caafimaadka ha shaqooyin kale yiri ha xafiiska caafimaadka waxa uu geeyay 7 agaasiin oo SSID la yiri in maalinkii la beddelay taa macnaheedu tusaale ma ku soo qaatay ee deegaan ka soo bilow madaxweyne ku xigeenki jooga xilliga إلا يا خبير كي جوجي ودد كلا الصور دي سيدة وحل جاي لقى صور أبو عيد صور أبو صور وتحلمر سيستم كله كسر وتقيمنا لقد جيل لقد جيل كديبدة يا جيل كجودانو كله بحي قيمنا ولا حرق قيمنا جيل كديبدة ويانو شقة لودي دينو خشقة يسد ولديت لبو وحلودي دينو هاد وشقيه وبارتنر وشقيه صدق إنه جناح صدق شتقاته كل كحنو كوك أنا يا مركز غاركود أقول يا غاركاس واردبوا ولي بقاركود ولا أي سؤال تقريه ساحبك روما أي أنا قل كوسو بوغانكر أي سؤال أنت لدو بركا سوشيال إيزوليشن أقول سامن وحكي على تفك أديات أنا كم بركا وحنا هنا قويا كيف فكرة ده ورباشن سيال لو قبل حكرا كوسو كم سعر كرتين مركي اللي ذكر يعفمت ها أي. كل كوحان رادي فرصة ده أح إن أشق قيم كرا فترة ما دام هذا دبيلة ما واحد هذا اللي هيدو رادي يعني هيدو اللي ذي ما قلنا سوشيال أوف كورس حلقة SSI و بلاك ماركت و بلاك ليست هاي هاي ده تكتب هاي ده كودي ورني يجيب امسن نبا هاي ده تو مرة هاي اللي هنا ده هاي دين تقول لك انك هاي دين ورال و كقاته يا لو كوب بحن هاي لكن سحب حكومة ما كان بيكون سبري كمال هاي دين الله سامين و عرض ده بوال قفلك بدو ذكر و ترجرك على شو مرك عندك واحد سامين حلقة شو حال الفترة كملوا شقته جرايد ما تقدر تنجر جرايد ها جرايد ما تقدر تنجر subaxna nagu fadhna halkaan xaalada ka baa waxaan ka jiraayadka ku soo noqday field gaal leh field epidemiologist jima university in advisor ka noqo qof kamid saaxiibaday marka kuma fikiray waan apply gareeyay saaxiibaday qayb kamid waxay dhayn war ma waalanta inay maamulkan xashu u tagay nagad ha jima 300 kun tii adisaan la yaabanay sidii man jima horta ku tagay sidii man jima advisor uga noqday kariga wax Soomaali ardaydi Soomaalida xilliga waddan qarkood ay mas'uuliyiin ahaan iyay yaabtan Soomaaliya yimiday oo ma taqaanay casha surprise day waddan kaina aan lahayn ya arriyaha ay ugu soo urre surprise day noqoto way ugu soo urre qada isbiyi ay qada weyn casbada isbiyi asha qof Soomaaliya ku dhaxlanaayo ma taqaanay maamulka jaamacadda ma taqaanay ku ku yimid kolka halkaas horta ka bilaabay oo ma taqaanay muxuu ahaa aan ka wixiyay waxaan fahmay waddankan iyo dibadaba in wax looga soo xoogsi tago inuu baahan yahay aqoontood iyo tayadina leenay imtixaan kan gala ku guuleystay markii dambe waan igii wasaaradda caafimaadka Addis Ababa intaan imdeer fadarada advisor ka ee qaybta liyu boolis maala liyu digaaf aan advisor waa markii dambe aan deegaanka imiday marka waxaan ku sheegay meeshaas aqoonyahanku fursad weyn ba taala waa lagu dhismi wadankana faa'iido u keenay inakuna waxbu waxayn marka dawladdu inay boolis u qaadato way dhatar kasoo in shaqooyinka een hadda waxa ku suunayd een Soomaaliya magaalada xarunta dalka Soomaaliya magaalada Muqdisho een isbeddelkii ka dib iyo isbeddelka hore dadku aragtay kala duwan bi qabeen hadda sida aragtida hadda isbeddelkii ka dib iyo dadkaasi iyo een aragtay deegaankeena iyo ka qabaan iyo umadan tan waxa xilliyadii hore inuu haystay ninka Muqdisho jooga uu ku haysto een macallin Cabdullaahi la gumaysto oo nin amhaar iyo wadisaba u fadhiyo oo la gumaysto madan ugu argo hadda aragtidu waa sidee say horta horta deegaanka horta Soomaali way Soomaali jeceshahay deegaanka Soomaalidana een deegaanka maanta Soomaali meeshii joogto dadka joogay ay ka faa'iideen weyn ugu tayada badan marka isbeddelkan horta maanta aan ku jirno waxa kaga sheekeyn doona isbeddelkii wuxuu furay albaabo badan
وحفري إن ديجان كصومالي ده يهاي ديجان ده صومالي جوجان إنه يهاي ديجان ما أنت حرة إنه يهاي ديجان ده كودر وسوي لوبيا وده ما نكين يكوشة كسر وتدبات نجر وحيقول ده تدبات اللي يكوشة نجرانية هو ولي جاي ديجان كم تجيبه لكن ما أنت تجيبه ما هذا عيب أنت أو قرابة أو وان وكلام مغرين وجيت كم كلام مغرين ما قرر يسوي تقوى تقرى قبل ده وحير حلي جي سبع سبع إن دجال كيسو كي يجري ولما قل كريم وطك تي بي ألف نبلاي يو ما تقعنا وحبا جرو مرة أو أنا فلوشة بديني مرة سومالوين مرة أورادة كلا لوشة بديني أنت أساس سنة قويس كي قرابة دي كوب كخد شيمور ما أنت أيام فرصة ده اللي بين عفروه يسبرتان تاسو حكوش يا جسا ولكن يجب ان كجرت هناك سياسة يجب كجرت يكون هناك اشخاص يجب ان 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 يكون أنا كم حال لقبر بنجيل كل حال كوجه على مركان صوب حي مركان بور مكانه أيام ديجر حق بور مكسر صعب أيام حال ديجر وحن كسر وحن كيم بده محل هذا كان درن واجي أكتر كان ها سيد دم بتهاي ده أنا قرابة ده يوقف كجار كدين عشرة دانت كلام تقال دانت كلام صو سلامي كرو وحودين كرو كلية حدود كل نور حي مركا إسفر فرنان شف فر بدن يجعل فر بدن يو ديجان كان في سبيل تجيس أي هذا صوبه أرسيدي تذكر بدش أدي halka ma taqaan maxaa la hada garbo meesha la dhaw ayaan cudurka markaa baarin markaa ka dibaan hooyo markaa lagu soo baxay waxaan ku leeyahay hooyo iska warno seetahay bal waan iska wareysanay anagu professionkayga u socon hooyo bal ka waram seet xaalkiina tiino bal nabadii wax ka warawayd taantaas eray waxay ugu tiri aan caadi ah hooyo way tiray iska daad dadka ah dhulka nasiib ya agar gaad digis marka isbeddelka horta waad ugaydo anagu dadkii isbeddel doonka aragtay isbeddel doonka qaybaan ahayn saa hadda hal ku dhufatay deegaanka waxaan ku badbaadinay aqoonyanka aqoonyanka badbaad ya ma taqa markii isbeddelka transitionka ugu adag isbeddelka xilligii ha iyadoo dawlad jirin waad ugaydo xilligii horta loo dhiibay madaxweynaha xilliga xilli loo dhiibay cid kama wareejisin wadan burburay oo maalintii jirjiray waad ugaydo samaa waxa ka jira cidna taa lama sheegin wadan burburay oo kala oo kala waxaysay oo cid waxayna weeyahayto waxaanin shadii waad ogeydo anuu ahaa ninkii qabtay muxuu aha warmurtiyeedka anaa waxayni iyadoo laga baqaray marka isbeddelku koow wuxuu keenay nabadgelyo dhabaha waxa ugu qaalisan ummada horta hesho waa nabadgelyo transitionka ama isbeddelka maanta jiro transition kasta wuxuu leeyahay xanuun badan iyo dagaalo badan iyo ku fakac xukuumadani waxay ka badbaadisay frankly speaking qofka dar limitis sheegay xaasnimo waxa uu qofka inta limitis sheegay jumbo waxay ka badbaadisay transition kaas inaanu si colaadeed u dhicin si nabad u dhaco deegaanka waa deegaan kaliya maanta nabad waa beentay ba adaw wariyo warun oo gooy iyo dhinac kasta iyo meel kasta tag ilaah noqodo maasha ay dadko dhan xataa imanayaan maanta macal qoomidi kale xataa imanayaan waa halkan waa taariikhda Soomaali boqol sano inkasta oo aan la fleteedu rool fiican ku leedahay nabadaynta oo ka qaateen oo ay door weyn ka qaateen adi ah hataana marka la isku wada geeyo markaad aw barra ka soo dhaaqdo ama xariirad ka soo baxdo ama dawalla ka soo baxdo ood wadada sida tooska u marto oo qabridaar marto dhagax burinta ka balado qabridaar marto oo goday marto oo afdheer marto oo barta ka soo gasho oo barta mooyaalad ka gasho oo nabad maanta ku tagto adoo caruurtaada iyo wadkaaga xagga dambe saartay taariikhda ka hor ma dhicintii ummaduna markaad wadamada hadda ka shaqeynayso maxaa nabaddu ayna ka jirin
waxa wax weyn kula noqon inaad faar cabdiyo adoo saqda xanuusan ama islaanta ka xanuusato inaad gaariga intaad ku qaadato ama mad qarbajaaj taa saarato ama kulba waxaad ku awoodaa tagto isbitaalka intaad geyso saqda dhex ka soo dawaysataa waxay kula noqon dahab niyo meelis yaa kula noqon dahab marka wax walba nimaana garanay ba haysta aya haysta marka nabada deegaanka ka dhacday in lagu shukriyo labo nabadu taa kaliya maaha حقوق الإنسان كم أو حقوق الإنسان كم ما حقوقها حقوقها أساس بين آدم عن لنا هاي ما أنت ما أكفي عن تاي إنك أنتي سوى الأشياء ولا لو مشرت كم بقول فهرت كل شيء كيد عشان دباتوين كي جلو قاعدين كداعي كوي دبات كوي شال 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 كفران أقول ياك مركز ديانك وعلي ولي شال كيف الرابع المدينة كجرو شال كيف الرابع وعوي ووجال كم تغنى عرفت اللي قاعد دلوي ونا مال أسعون كرين مال لقاعد انتجي كرين وحنا قاعد كش هنكيبه ويرانا ها هنكيبه كوسو كوبنا نيجي مرك إنه قبض تحت يوار شو عيلي ما ترى بس وانا تسامين توين وقوله وياك واتو ها حتى أنا أقول تنا عم فرق قال لي وحنا فرصة الشقة يلا فرصة واحد برشة يلا فرصة أنا كوس تسامين كرنا يلا عم شو رقف كستو ديجان كبح أنا كقريت oo meel uu intoo bida ama oo ama intoo bida intoo ama gobolka ama bargan afrika soomaaliya iyo ethiopia iyo maxalada iyo soomaaliya iyo jabuuti iyo madqana kenya iyo bargan afrika iyo adduunyada ka tagaa inaan cidna haweysan ma qabaano ragana qaanu ee jooga ay jooga deegaanka marka taasna waa maxalada ay isbedelka maadra dhinaca horumarka isbedel ba ka jira tusaalan ku sheegay dhinaca ciidanka iyo booliska deegaanka maanta shacabku cid ay ka jecel yihiin madarka wayu ooyaan maanta iyo booli شلينا أدبي وعب سنين هذا وإسلقف كي أجدها أيضا كي ويجي دريس كي بيحرني هاي وإسلقف كي ما حاس بدلي ما سويزي هذا أجدها وحاس بدلي أخلاقيا أيضا كسلطة وبرق وتوبر كودي بلجيه دنت اللي قالي دنت اللي قال هاي بلجيه لبو أيضا كشو عاوك يقرب شتى جناتا وأكيد تسمع مركا ويل كودي مركا وحكستا والهرجاجي تصالح ما كوشي marka wa arkaysa maanta si qofku isku halaynaya wiilka booliska ah ee uma taqanay oo muxuu aha oo yuma naftiisa ku halaynay halka uu shalka cabsuri dina saameynta wadankan ku leena Soomaalidu haddii aragtida dhageysato ama idaacada dhageysato ama ragga waaweyn ah kula kulanto wadanka dibadiisa ee qoomiyada kale Itoobiya ku wadan leh maanta waxay ku dhigi idinka mudan idinka mudan idinka deegaankiina badbaadsan idinka ayaana maamuli kara oo farasti waagi uu riis oo qof uu ku qirayo marka hadal haynta ama saameynta aan ku leenahay wanaagsan ee wadankana isbeddel kan maamulka deegaanka ka keen dhinaca equity-ga ama wax wada yeelashadana tana ku fiican tahay maxaad ka wada wax wada yeelashada koo waxa kamida maxaad ka wada waxa kamida masaa loo qaybsanayo ha Soomaalida xataa deegaanka Soomaalida sida cabinet-ga laftiis loo qaybiyay wali sidii ma aha sidii loo baahnaa laakiin hadda waxba la wadaa yahay oo degmo kasto deegaanka kamid at least cabinet-ga iyo wax dadka magacaaban cid ba ku leedahay representative haddii qandaraas eegtid maanta gacanta waa la wada galiyay dadka kaliya hadal kala batsado laakiin gacanta waa la wada galiyay maamul hadii la yeeshana waa la wada leeyahay waaye arrimaha kale muhiimka ah ugu baa waxa kamida arka ma taqaan muxuu aha shacabka dhageysigiisa tusaale ku sheeg waxaana deegaanka Soomaalida degmadan aw bare imisa jar ku noqon shan jar macnaha meel aan deegaanka kamida oo dadka fulintu waa su'aal kale qofkii ma fuliyo wixii baa ma taqaan dantii wixii laakiin qofkii hanbal ma u yahay dadkiisa oo ma dhageysanaya soo sheegto dhaylooda marka waxa weeyo sida islaantaas sheegtay dadka iska daayay horta waxaan nastay dadka dhaafay dhulka horta nastay daldaloolin badan uu jiraa daldaloolin badan waxa jira xukuumadda lifteed waa cabsataa equity-ga ama waxyaabihii ma taqaana khaladaadkii ku yara ay sameeyeen hadii oo ay tahay tusaale ahaan imika council-ada magaalada media waan la socona sama council-la badan ba ma taqaana deegaanka la yiri ma taqaana war magaalooyin ha loo gudbiyay ولا درسي ولا دمايستري حكومة وكعب سنس
I don't know waxa waxa u diray ta kale xukuumadda dhalan sheelade aqoonyahan buu deegaanka leeyahay ama dawladdi hore ka shaqeeyay ama dawladdi hore saaxiib la hadlay inta uu na dambiil ahayn qofkaas xuquuq u xuleeyay inuu sidoo dawliga ka mid noqdo inuu shaqada ka mid noqdo inuu fursadaha ka mid noqdo na lagu tukuray hubin badan shaqeeyay hubin badan shaqeeyay wuxuu shay dad waxaas cuduradii hore waa hadda waa ka nisleey laakiin wali waa jiraan waxa kale inuu masuul ah وما تقارن الشيء اللي كتجي وما تدو بانيد وما تدو بانيد وأي وين عايزين حدو كوكوها بونين إنه وزير نقضه حتى حرفت بولا حرفت دي سوكوها بوني هلا جيد يعني التكوار أقولي أنا كده يعني واحد دلوا واقعي وحيا الله أشدي يجير مستقبل كم حاكم بدلي كرتا حنوك أوي أنا صامر تاسع ورتكوك حل قف واقع من كرا وجوي كرا وصنها حل ها لكن قفك yaan loo takoorin yaan loo dhibaateynin yaan ma taqaanay muxuu aha una shaqo ku way qof badalka salaan ku fuul deegaanka dibta jirtaan ku sheeg waa la kaxayn salaanka sara lagay halka ugu sareysa waa wasiir ama madaxweyne ku xigeen ama jasla ama madaxweyne dhulka laga soo jaray hal mar soorsigii way dawladdi kale u tagay ninka wuxuu sharci banaan isagoo jooga isagoo ka qanjilaya inuu xataa dibadda soo baxo ma ma qofka marka la dilacsiin laftay in laga fikiraado saxda والله سامي لا gradually ها gradually سامي ها واضح فرصة ده هرتاج المحيين فرصة ده هستان نقويان كي عقب ده كوجي ثمن بينه وبينه فرصة ده هرتاج لو حقه نوان كوشة يا جمر كدوي جوكو كو برجن أفريقيا هذا international تاي هاي ده هذا تاي إيه هذا كناسي تاي إيه هذا هولك هلا أول قبته أي تاي سومالي ما أنت عيد وفيو إنك أجر bargan afrikana soo maxanahay dad aad u genius ay naku aqligeen soomaalida soomaalida sidoo meel ha joogto etiopiana waa wax weey waa fafanta hadda isbedel ba jira oo tusaale ahaan markii dhawaad isbedelkan ka waxay wax weey waa markii uu horeeyay oo talada wadanka iyo shirta wadanka gudaha u galay maxaan kanay ninka saddexaad wadanka naga ma ma ninka labaad oo ninka labaad ugu awood badan ninka labaad ugu awood badan marka wadanka hadda gudaha u galay inaan marka raacno أنا أقول لك شخصياً إنك وإنك رعانو وإن الشخص جاك ليها إن نقود الشخص أنا الشخص جاك ليها نقود ما تصعتها نقود أرجع شق أبورك وأقول تين أن كسر إن ما تقارن أساساً أقويان وحتى عند دراس أقويان هو إن أودي أرجلوبان وشقك استينك شقين كرا أتوتر كين وين بدل أتوتر دولة دون وين بوليسي حكى بده شو أرمن ترى شغل كوشي لو قطب كريان نجحي وكو وحنا نقبلاي كرايناتي سودان سكوتيناتي وكو لبا connection iska saaxiibadeen inaga hore rag badan ba jooga maanta deegaanka oo Kenya haysta hay'ada ugu waaweyn oo Uganda haysta hay'ada ugu waaweyn oo galbeedka haysta ma taqana maxaa la hadlay sheek ku anaga isku galaas lahayn Geneva rag ku xigeen ka dhana Geneva waani deegaanka Soomaalida kasoo jeego WHO marka rag badan oo deegaankan ya jira marka in network la sameeyo oo la isku xinaado oo dadkan ma taqana lays jiito oo lays jiitana waa qasab arrimaha ganacsigana inaan aqoonteen u bedeli karo iyadana ganacsi waasaas dawladduna inay policy la timaado aqoonyankan deegaanka waan ogahay madaxweynaha Lefty's International waxa uu shaqeeyay in dadkan deegaanka muxuu ahaa awareness fara badan iyo wacyigelin fara badan iyo waxyaab fara badan la sameeyo waan karnaa ma leen wax walba waan gaari karnaa waan gaari karnaa way ugu dambeyn dhaktar dadka deegaanka iyo dawladda maxaa farriinood ka tirsan ama su'aal ama talo okay waxa uga tagay horta koow nabad ilaashadaan leey koow qof kasta oo deegaanka joogo mas'uuliyad doonta hay door ka doonta kaga beegno nabad ina ilaashano waa koow lambar 2 dowladnimada waa waxa ugu qaalisan dowladnimadan ayaan iska dumin ilaa iyo la helayo maxaradku waa sax لكن waxaan isdhisaa oo isku halayn kartaa oo ma taqaanay oo soo habeyn karaa waa marka shakhsiyaadka dana yeenaan ku duwin maalin boqof ay ma xilku wareegtana ina joogi may laakiin inaan waxaan haysanaa inaan marba duwin oo aan ku dul dhisano wadankayga Uganda kala leedahay waxa haysta dictator konton iyo waxaan joogaa hadda saddex bulad baan joogaa ma fil muxuu aha ma xasaasad oo horumar ku gaarsiin dadka Soomaali kariisid waan wadan waan wadan muddo fara badan waa haysta haye marka dawladnimada waxba ka qaalisa waxa soo haysta waa dawladnimada
مركز دولة لماذا إنه قفل؟ شخصي دولة كم يجن؟ آه شخصي دولة كم يجن؟ تكلم شيء يعني وحوي أقويان كديجان كا إن أنا إسكسر نعوض نفسي أو أن إسكودر إنه حق قفصنا أو أن وح بدري كرو أو أي هوب سектор كستان أن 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 إنفلونسي جرينه ومرك حلل نجا قدام حلل نجا بدرو وأقنع ورس كناست يدي بات نكستوا حتى ورس كدرامي كري ورس كديسينا ودرامي كرا عنو كايلة ما أنت لودي ما أنت كتبو أنا كنت وسيرة ما أنا نقول أو عوانا يبى تبع أجازنا نه نما قال لك وسيرة صار نقول لك حانو فربض ما فهد إن مكان نمان كاسنا يجرا حكومتنا حشاقة يوقف كاستو حلو سوقت وبوستيف إناي نحن لقى سهم دبليو نحن لقى سار السيستم كا لو كده جرو كده جرو لقى في رسالة قنت شيء تلدي شيء يو حكاية أنت أسهل ربع معها إنان تليت سالي تليت سالي وي أدب ما سدريتر سو رسالة بنمشي نقص بغطي أدب ما سنتاي دكتور قاسم مهدي سلطان وأقوليان كديجان كنا رنتينا شقين فربنا ما دوسوا قبل وقتي أنا كملون هنتدو ديجان كلية هاي بريجا أفريقيا كهول جليا أدب كم هذا قناة جيا صعبت كله هل كنا قد داونيس كولومبيا كشقيسا إن قبل كجيس كأفريقيا إن وحرجين إن قبل كو أي نسامين تين أو أي جاري دانتو حرجين إن أقوليان كنا بلادو ككره إن ديجان كيا إنت يا ركليا إن شاء الله وحنو نقدنا دونا ومد إن إمبدن إنت كفي عناتها إن برنامج شكله سدنا كلاو دنيا ردا يجون كشقة يا إن قبل كجيس كأفريقيا ديجان كسوجي ده يعني دكوا عزومي دونا برنامج كان جار كأه إن دكتور غازم أدبو مسن يه وقتي سقالي ونصوصي سو معلومه فصح كتشوجي ديجان كارنتينا أديك يا شعب كذا شقيسي يدت كوان سلامنا أدي أدبو مسنتين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.